wasaaradaha shaqaalaha dowladaha Soomaaliya iyo Masar oo ka wada hadlay xaaladda dhalinyarada shaqo la'aanta ku ah gobollada Soomaaliya iyo gudaha caasimadda iyo sidii Masar dowladda Soomaaliya ay ugu caawin lahayd xaaladda shaqo la'aan ee dhalinyaradaasi. Wasiirada oo kulanka ku yeeshay gudaha waddanka Masar ayaa isla meeligay in kulamo kale ay isugu yimaadaan labada dhinac kuwaasoo looga hadlayo xaaladaha dhalinyaro ee dalalka Soomaaliya iyo Masar. Kulanka kadib, wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya Cabdiwahaab Ugaas Khaliif Ugaas Xuseen ayaa warbaahinta u warbixiyay waxyaabihii dheeraadka ahaa ay ka wada hadleen. Casuumad rasmi ah ii fudiyay, insha allahu safarkan ku dhamaada inta baraku soo noqon doonaa. Waxaa runtii intaas dheer oo aas leedahay dowladnimadu waxyaabaha ay faa'iidada ka mid ah in safaaradda Masar oo runtii uu joogo nin dhalinyaro ahoo safiira Ilyaas iyo saraakiisha la shaqaysaba runtii har iyo habeenba ay suurtageliyeen in wax alla wixii waxaan ku dhahday fududayn ah u baahan in shirkani u qabsoomo kagana lana kulanno dadka aan u baahannahay ama wasiirada ha noqoto ama dowladdu ha noqotee runtii qayb weyn ay ku yeeshay. Maanta waxaan tagay safaaraddii Soomaaliyeed, waxaan dareemay nin gurigiisa jooga, guri ay Soomaaliya leedahay oo safiirka oo runtii iyo saraakiisha shaqaalihiisaba ay nagu soo dhaweeyeen. Runtii aan isleeyahay intii yareed joogay muddada ahayd wax uu ka qabteen wax weyn bay ahaayeen. Kuwii ka horreeyeen waa lagu mahadcelinay, balse waxaa aad muhiim weyd inaan dareemayna inaan gurigeenada joogno, gurina waan leenahay, aan leenahay waana midda keenaysa dowladnimadu maxaan ku dhahday waxyaabaha laga dhaxlay. Waxaan rajeynayaa in hawshaas iyada safiirkaba in ilaahay xaggiis u fududeeyo wixii dayaaqaga karaankan dadka dowlad ahaanba fariin iyo wixii loo baahan yahay laga qabtana waa insha allahu waxaan gaarsiin doonaa saan u ballan qaaday dowladdan gaarsiin doonaa. Marka maanta intaasuu ku saabsanaa waxaan ku dhahday hadalkaygu, balse berkii beri waa shirka waa socdaa iyo beri dambe uu sii socon doonaa insha allahu. Waxaan jeclahay in intaad aan arkay ka badan aan arko la ballansanahay. Una Cabdiraxmaan Xuseen, warbaahinta City, Muqdisho. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.